xildhibaanada Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in miisaanka sanadeedda 2022 ay golihiisu uu ku ansixiyaan si duuduuba. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa qarax lala beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay inay ka badbaadeen isku daydil kadib markii lagu soo tuuray dhalo iyagoo ku sugan goob laga cunteeyey oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wararka kale ee haddana soo gaarayana waxaa ka mid ah shalay toosi wax u dhaceen aanu habi kumaan ahayn runtii aanu ma garan karo sababta marka shalayto runtii dee waan ixtiraamayaa go-aanka golweynaha oo dee 17 xildhibaan oo ka mid a golaha baa dee gacanta u taagay dee gacanta xildhibaan kastaana xaq buu leeyahay gacantiisa iyo siduu taagayo qaabkuu go-aan qaadanayo xildhibaanadu dee xildhibaano ma aha iyagu waa xildhibaano kale madax bannaan waxaa jira jidgooyooyin wax la yidhaaha jidgooyo in ay isbaaro dhigtaan guddi ama cid isbaaro dhigato goluhu isbaaro ma aqbali karo waa in golaha loo ogolaado 28 inay si siman oo xor ah ay u doodaan nin walba intuu doono doodo waayo time ina xididayo oo time ina xidhaya ma jiro in ay ogolaadaan in la ogolaado in golihii doodo oo aad u doodo lafaguro wax walba hor yimaada kadibna markaa go-aanka ugu habboon uu ka qaado horta waa dad wanaagsan dadkeennu waa dad fiican waa dad qalbi wanaagsan laakiin nasiib darra haysata nasiib darrada haystaa weeyaan cid kastoo ay hoggaanka u dirtaan ama cid kastay aqalka u dirtaan way xumaataa sababta walaalaanka cilmi baarayaasha ama researcherska gudaha maxalliga ahi waa inay baadhaan habka waayo aniga oo markii hore aan tartamayey iyo annaga 28 xildhibaan oo markaanu tartamaynay dee wanaagsanayn oo ahayn xildhibaano oo wanaagsan oo dadku hanwan yihiin markaanu aqalkii galay maxaana xumeeyey anagu dadkaanu ka nimid oo dadkaana soo doortay xali wadarkiisa social media dadku raalli waxay ku yihiin in wax walba la faaqido laga doodo oo la lafoguro oo markaa la iswadaariyo marka weli alaanka fursad buu haystaa guddoomiyuhu oo waxyaabaha ka khaldama ama waxyaabaha uu ilduufo uu ku sixiga waayo dee hadda waxaanu joognaa 6 bilood waxaan dhaamin baanu joognaa marka weli wakhti buu haystaa guddoomiyuhu oo ku sixi karo wax kastoo khaldan oo golaha ka khaldan waxaanu jecel lahay wax lala fuguray oo ah hadiian mari wax cunaha mari kara bulshadu liqi karto ka daadeegi kara ku farxi karo inaanu mar walba bulshadii aan u soo bandhigno u keenno goluhuna wuxuu ku shaqeeyaa dhaqan la yidhaaho culture la yidhaaho go-aan gole oo habdhaqan golu leeyahay ee habdhaqan ma laha habdhaqan xildhibaan habdhaqan xildhibaanaysan oo keligiia habdhaqan gudiyaysan male habdhaqan shirkudoonaysan male macnaheedu waxa weeye shirkudoonku wuxuu jeergareeyaa go-aanka guud ee golaha miisaaniyadda qaabka marka looga doodo marka dambe ee ugu dambaysa macnaheedu maaha in miisaaniyadda la diidayo miisaaniyadda waa la ansixinayaa qarankani wuxuu ku socdaa miisaaniyaddan ansixino ee laga soo baxda golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland buu qaranku kugala socdaa waana xeerka qula ex aanu anagu khaas u leenahay sagad mar labo rarka waa la ansixin lahaa miisaaniyadda laakiin dhibta jirta wax weeyaan dee dood lama ogolaan xildhibaanadu inay dood dee doodaan xildhibaan ka mid a xildhibaanadu xildhibaan Maxamed Abiib dabcan wuxuu diyaarsaday doodiisa wuu diyaariyey wiyag badan buu diyaarinayey in badan buu la fakuray dabcan waxay ahayd in loo sii daayo loo ogolaado inuu doodiisa dhammaysto bay ahayd oo loo sii daayo waayo macnaheedu ma aha dooda marka la jeedinayo in dooda gebigeediba lagu wada daro miisaaniyaddii laakiin waxaan doonaynaa in shacbigu ogaado oo xog helo waayo shacbigu waxay leeyihiin xuquuq ah xuquuq helitaan xog right of getting information faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa qarax lala beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxaha ayaa isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. gaariga ayaa la tilmaamay xilliga ruuxa isoo midaamiyey oo isku qarxinayay inuu ka soo baxay hoyga Macalimo oo halkan ku yaala waddadan aan taaganahay waxa ay ka soo baxdaa waddada Maka Almukarama waana Jidcade. Qasaare ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay qaraxaasi waxaana la sheegay in afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo gaaray dhaawac
mid ka mid ah dadka goob joogayaasha ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxa indhihiisa uu ku arkay. Adiga halkan waxa ka dhacay garax, garaxaas inuu qof ahaa iyo in gaariga uu ku xidhnaa aakhirada kuma dhaafsan karay, laakiin waxaan arkayga anigu qof gaariga daaqadiisa haysta inuu shaxadeeyay in kale anigu aakhirada u hormaarso, laakiin si xawliyo gaarigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xogagaalsan oo igaga sii xigtay, aniga miiskaas yar baan ka ibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay gaariga xawli mar ku galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dusheeda hilib baa ku daatay. I don't know waxa ahaa ilaahay baa nagoog. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay allah u bogadhayo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda soomaaliya, war dalkan idinkaa leh, dalka idinkaa leh, wanaaggiisana idinku idin deeqaya, xumaantiinasina idinku baydin ku taalla. Dhammaan ummadda soomaaliya waxaan leeyahay, war dalkeena aan dhisanno waynu iska deyno dhibka. Mid wax qarxinaya, mid aan wax qarxinayn ba war dalkeena dhisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka qaraxa u dhacay kadib maxaynaha ku aragtay? Hilib uuna saarsaaran baan arkay, wax kale maan arkay. Markii damana rasaas baan ku bilaabo, waxaan isiri waa iyagii waaba cararay, halkaasaan fooda geliyay. Waa sidaa taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarka ismiidaaminta ah ee lagu qaaday gaarigii uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Warka booliska ayaa waxa uu u qornaa sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 1 sanadda 2022, abaaro 11:10 iyo qadar 10 daqiiqa waxaa qarax ka dhacay degmada Waaberi, wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan agagaarka X Hotel Kuwait. Qaraxaasi oo noociisu ahaa shaqsi nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qaraxa, si toos ahna u beegsaday gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray baa la yiri afhayeenka xukuumadda federaalka. Sidoo kale waxaa burburay baa la yiri qaybta dambe ee gaarigii uu watay afhayeenka. Goobta oo firaaqo ahayd awgeed baa la yiri ma jiraan khasaare kale oo uu geystay qaraxaas. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay inay ka badbaadeen isku daydil kadib markii lagu soo tuuray dhalo iyagoo ku sugan goob laga cunteeyo oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. 2:15 annagoo halkan ka qadaynayna maqaaxidan Itoobiyaanka ee ku taala xaafadan Jigjiga yar waxaa nagu dhacay dhibaato weyn oo nu wanaagsanayn dhagaha dadka iyo indhaha ummadda. Waxaa lagu soo qaaday isku day dil abaabulan, niman qaarkood dirays xidhnaayeen iyo nin dhalinyaro oo meesha fadhiyey. Annagoo qadada dhammaysanoo fadhina oo danayaan u nimi meeshana dhammaysanay ayaa nalagu soo tuuray quraaradda koobka jeega weyn ee biyaha lagu cabaa quraaradda. Waanu riboot garaynay, ciidankan u sheegnay, waxaanaanu aaminsanay ummadda inaan la kala fogeyn. Annagu waxaanaan uga fadhinaa arrinka maadaama madaxtooyaduna qayb ka tahay oo waxa weeye ay joogaan ciidan dirays xidhan in aan u dayno laamaha cadaaladda iyo waxa weeyaan dembigaas cid uu quseeyo. Guddi dil baa maanta ka dhacay makhaayadda Itoobiyaanka oo aanu soo qaadani midnay, habase ahaatee ilaahay waa naga badbaadiyey oo waxaanu qabnaa saacadda anaguba jirto, laakiin waa sunno xun oo runtii fool xun oo bilaabmaya. Taasina waxa ay ka dambaysaa uun dadka qaar waxyaabahan siyaasadda laga hadlayo u arkay inay tahay inay dadku isku dilayaan ama lagu kala fog yahay. Waa dadka talooyinka xun runtii lasoo siiyo, ummadda oo dhan ma qabto, dhalinyarta jijiyeerna ma wada qabto, laakiin cid gaar ah oo lasoo diray oo abaabulan oo aan maskaxdooda ku socon baa runtii arrinkaa lahayd. Annaga damiirkayga iyo dareen ahaantoona Jigjigeer wax colaada noo gelin maysa. Taasi Jigjigeerna waa xaafadeedu waan degannahay, laakiin waxaa waajib ku saaran yahay ciidamada booliska oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey oo saldhigga Koodboor oo iyagu arrinkii maanta gacanta ku haya si fiican oo sharaf labay noo soo raaceen. Cadaymihii bay qaateen, sidii falku u dhacay bay arkeen, markhaatiyadi bay dhegaysteen, jawaabtana iyada arkas. Wararka kale ilaa haddana soo gaarayana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 9-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada 18-aad iyo qodobka 22-aad ee xeerka guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xeer nambar 28 oo la asixiyey sannadii 2018-kii, markuu sameeyey la tashi, Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashim Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland
مدني موسى بيح عبدي. We'll be right back.